salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacanuu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale eeaad si toosa uga daawataan janalkeena alaab waxaynu ku soo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibeddaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha dalka jabuuti uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii magaalada muqdisho biledsharaf ayaa xalay uu ka guddoomiyey madaxweynaha soomaaliya biled sharafkaas maxay ka dhigan tahay mase u muuqdaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud in dagaal siyaasadeed uu kula jiro maxamed cabdulaahi farmaajo oo siyaasad ahaan ay ishayeen ismaaciil cumar geelle falanqeyn ayaan ku samayn doonaa odayaal iyo dad kale oo lagu laayay magaalada laascaanood iyo puntland oo ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah u dirtay halkaasi dagaal ka dhex qarxa somalilan iyo puntland ayaa laga cabsi qabaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleydana deegaano istaraatiiji ah ayay kala wareegeen ururka al-shabaab muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil kuugu soo gudbin doonaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena ka mid noqon kumanaanka kun ee saaxiibbada ah ee halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad halkan uga daawato waa habeennimo ay sii baxayso jimco sabti ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay soddonka bisha diseembar sannadka labada kun iyo labaiyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarne madaxweynaha dalka jabuuti mudane ismaaciil cumar geele iyo wafdi uu horkacayey oo booqasho saddex cisha ah ku joogay magaalada muqdisho ayaa ka dhoofay garoonka aadan cadde iyagoo ku laabtay dalkoodii hooyo kadib laba maalmood oo ay ku sugnaayeen muqdisho madaxweyne ismaaciil cumar geele intii uu ku sugnaa magaalada muqdisho wuxuu xarigga ka jaray xarunta akadeemiyada afka soomaaliga ee aga oo si qurux badan looga dhisay degmada shangaani ee gobolka banaadir sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xarigkajarkaas qayb ka ahaa wuxuu la hadlay labada aqal sidoo kalena munaasabad cashisharaf ahayd oo xalay loogu sameeyey magaalada muqdisho waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharaftan ugu saraysa ee soomaaliya ay bixiso marka la eego ismaaciil cumar geelle hadalla uu jeediyey intii uu ku sugnaa magaalada muqdisho waxay u muuqdeen in si gaar ahaaneed uu ugu weerarayay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uuna ammaan ku hubinayay madaxweynaha iminka talada jooga xasan sheekh maxamuud waxaana inta badan madaxweynayaasha ay diiradda saarayeen in soomaalida ay walaalo tahay gaar ahaan jabuuti iyo soomaaliyana ay yihiin laba dal oo walaalo ah oo marnabo aan kala tegi karin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay wax aan berigooyn karin biyana mayri karin in ay ka dhexeeyaan soomaaliya iyo jabuuti islamarkaana xaalka uu yahay hadda mid wanaagsan labada dowladoodna ay sii xoojin doonaan wada shaqayntooda walaalnimo sidoo kale ismaaciil cumar geele ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu u yimid magaalada muqdisho wuxuu qayb uga dhigay dagaalka ka dhanka a al-shabaab iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waxaana arrintaasi ay su-aal ka keeneen dad badan maxaa yeelay ciidankiisa waxay qayb ka yihiin atmis oo midowda afrika ah sidee ayay ku dhacday ayaa la yidhi inuu yidhaahdo hadda ayaan diyaar unahay in dagaalka al-shabaab aynu ka qayb galno maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ismaaciil cumar geele waxay isku qabteen waxyaabo badan sida xiriirkii uu farmaajo la lahaa dalka eritreya oo uu arkayey ismaaciil cumar geele in qalad weyn oo siyaasadeed ay tahaycd xaalad culus ayaa weli ka jirta waxaa la dilay odayaal dhaqan iyo dad kale oo rayida ciidamo ayay u dirtay puntland laba qof oo uu ku jiray marxuum bide faarax caalin ayaa lagu dilay laas caanood kadib markii ay haleeshay rasaas noolnool oo ay adeegsanayaan ciidanka somalilan marxuum bide oo sidoo kale ka mid ahaa qurbajoogta ka soo jeeda gobolka sool ayaa la dilay wax yar kadib markii uu ka soo baxay masaajid uu ku soo tukaday salaadii jimcaha maanta oo jimco ahayd goobjoogayaal ayaa sheegay in goobta laga qaaday dad ka badan toban qof oo ku dhaawacmay rasaastii ay fureen ciidamada somalilan kuwaas oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka laascaanood rabshadaha ka taagan magaalada laascaanood ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa iyadoona warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in puntland ay ciidamo u dirtay laascaanood si ay xaalka wax uga baddelaan ciidamadan ayaa ka soo baxay buuhodle waxaynu ku wajahan yihiin laascaanood iyadoo aan la garan karin waxa xilligan ay kala kulmi karaan marka la eego culays ahaan ciidamada somalilan ee halkaasi ku sugan wararkii ugu dambeeyey ee halkaas aynu ka helayno waxa ay muujinayaan in ciidamo dheeraada somalilan ay keentay aagga laascaanood iyadoo ayshor fadhiyaan ciidamada ammaanka iyo weliba shacabka diidan in somalilan wax lug a ay kusii yeelato guud ahaanba amniga laascaanood gobolada sool sanaag iyo cayn waxaa inta badan gacantooda laga maroojiyey puntland waxaana hadda ku sugan ciidamo somalilan ah boocame oo ay ugu dambeysayna somalilan ayaa doonaysa inay ka qabato doorasho waxaa la dhaliilay siyaasiyiinta kasoo jeeda sool sanaag iyo cayne xilalka ka haya buntland dowladda federaalk soomaaliya iyo weliba somalilan oo la yidhi way ka gaabsadeen kahalidla arrintan islamarkaana waxay yihiin kuwo u beylahan gobolkooda in markaasi wax walba laga samaysto ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa la wareegay deegaano istaraatiiji a oo hoos taga gobolka shabeellaha hoose ciidanka gaarkaa ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo booliiska haramcad ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada gandarshe iyo jilib marka ee gobolka shabeellada hoose labadan deegaan waxaa muddo dheer ka talinaysay kooxda al-shabaab oo shalay inta aysan ciidamada gaarin halkaasi isaga baxay war ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey khawaariijta al-shabaab ciidanka nisa iyo booliska hramcad oo horay howlgallo ballaaran uga sameeyey deegaano badan oo u ku yaallaa inta u dhexaysa magaalooyinka muqdisho ilaa iyo magaalada marko iyagoo sheegay in cagta ay mariyeen jidgooyooyin iyo maxkamado al-shabaab ay halkaasi ku lahaayeen dowladda soomaaliya weli waxay wadaa gulof culus oo ka dhana ururka al-shabaab iyadoona dagaalada ka dhankaa ururka al-shabaab ay sii xoogaysanayeen waayadii aynu kasoo gudubnay a-shabaab bilihii aynu ka soo gudubnay waxaay lomiyeen deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala shabeellaha dhexe shabeellaha dhexe iyo weliba magaalooyin sidoo kale galgaduud ayay ciidamada qaranka iyo kuwa macawiisleyda doonayaan inay u tallaabaan si ay al-shabaab uga saaraan mucaaradka lafta gareenna waxay aqbaleen hal cod si loo soo jeediyey taas oo culayska ka yaraynaysa madaxweyne lafta gareen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa mar kale hoygiisa kulankula qaatay siyaasiyiinta ku midoobay midooda musharaxiinta maamulka koonfur galbeed ee la, e la magacbaxay madasha badbaadada koonfur galbeed waxaana looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta koonfur galbeed siyaasiyiinta iyo guddoomiyaha ayaa isla qaatay in laga wada qaybgalo gogosha shanta janaayo taalle la magaalada baydhaba caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka koonfur galbeed kadib markii laga wada hadlay saluugii ay horay uga muujiyeen shirka dib u heshiisiinta arrimahaas oo qaarkood laga wadeeshiyey qaarna shirka lagu xalin doono dhanka kale waxaa wax laga xumaado ay ku tilmaameen shaqaaqadii ka dhacday baydhabo saddex iyo labaatankii bishan deseembar islamarkaana gudoomiyaha uu ka shaqeeyo in guryihii ay waxyeelada soo gaartay shaqaaqadaas lagu soo celiyo gacan kuhayntooda ciddii iska lahayd si loo abuuro jawi xasiloon lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in mar kale lakala shakiyo aadan madoobe ayaa ballan qaaday in uu samayn doono in markaasi wax walba oo nabadda baydhabo lagu ilaalin doono uu qaadi doono guudahaan waa naga intaa tabinteenna barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigay ka intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo